قدوميها قبل كسول ياسين محمد شدا ياسر اسمي وشاعيي إنه فرونتها حرون عصوب ولغو كبعوني يتشير كاسيدا وكلنا حرون عصري ولغو عيارو كبدا عكتا مناسبة كوبان ولغو شاعيني يا حرون تسول سبورتي سنتر يا وحاكا عدلي قدوميها قبل كسول اسدوا وسارد دلنتي عيارها قبل كسول ملكي لها حرون تاسي دكتور عبد الكريم هذا ورسمه يا وحكرت كلو فربضا وحيد ما انتوت بكودا رادين اهمية دا حرون تناولي ذاي برشادة كودا غن مقارد الاسعانوت واكون يقو كالي عرماسينا garum kana arkisan ee quruxda badan ee ma sha Allah maalka galay iyo hantida galay arkisan sol sports ee noogu ballan qaaday wariiba inoo noogu taraayo qaybti jiimka ee dhalinyarada ku jiraysan lahayd ee lasaanood waxa weeye imika waxa kulaada jiraan park victoria dhalinyaro ee aad u naxray maadaama uu waxa weeye amnigu si fiican u fiican yahay laba bilood iyo dheeraada ayuu socday ee howlo badan ayuu soo maray garoonku dhisitaankiisa ee alxamdulillaah waxaan aad ugu mahadnaqayaa ilaahay ee subhanahu wa ta'ala nawaafajiya waan kan isugu nimaadno ee intaan ka gadaal waxaan aad ugu mahadnaqayaa injineeradii iyo khubaradii aan ka adeegsanay ee injineeradii een garoonkan hirgeliyay dhismihiisa oo aanu ka kala keenay caawa kulli media way iga maqlayaan garowe engineer Cabdirasaaq iyo engineer Cabdi Rashid Aidid oo Argiisa jooga een alxamdulillaah caawa may suura galin inay la joogan een xafladda furitaankeeda een garoonka kan waxaan ugu tala galay insha Allah ta'ala inaan ku horumarino dhalinyarada qaybaha sportska ama yaani kubada een tanaysa waxa kale oo la socday saad boorada ku arkaysan qayb jiin ah hadii rabi idmo een alxamdulillaah iyana waa noo diyaarsantay kaarbadkeedii iyo qalabkiiba uu noo yaala waqtigii hore la saacanood iyo waqtigan waxay ku kala duwayeen dee waxyaalo badan berigii hore lama heli jiray kubad garan lama heli jiray kabe lama heli jiray kubada saxiidiga laga keen jiray maanta meel walba waa taala alxamdulillaah boromadii waa nagu yaraayeen xabad bay ahay haddana waxa weeye da kuwa rooga casriga oo haddana laba ilo maraya een taala salaam horta een anoo ku hadlaya afka garsooriyasha garoonka Soul Sports Center aan jiin fitness garoonka dhalinyarada sportiga gobolka Soul waxaan idu ka balan qaadinaa haddii tahay dhinaca garsooraha aanu si wacan idu ku qabanno mina jiri doonto dhinacaygu wuxuu leeyahay wadada garansan red card asan iyo sidoo kale garoonkana oo ka duwan garoomada kale oo loogu talagalay agabkii dhammaan uu lahaa sida wuxuuna kaga wacayaa garoomada kale iyo kuwa gobollada kaleba xagga sare waad aragtan spacekan ku leeyahay ee xagga rabin xaaraanta ka ah qaadka iyo qabyaalada iska daaya soomaalidu waxa jira wejigu waa baasaboor adduunka markaad martaba ninkaad cayaartooy beri wada haydeen ama gobollada isku barateen kale ama deesoolba u cayaari jiray ama nugaal markii hore ka tirsanay u cayaari jiray markaas aragtaan dushu kugu qaadanayaa waxa lagayna wax kugu baxaba jiray isaga qaba waxa laalay wax kugu qaba meesha tagtid xaruntan ayaa noqonaysa mid si aad u soo dhaweeyeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood sidoo kalena waa xaruntii labaad oo tan lamida laga hirgeliyo magaalada Laascaanood waxayna ka qayb qaadan doontaa kor u qaadista dhalinta kubada cagta ciyaarta maxamed axmed jaamac muqbayaha caalamiga ee Kelsen TV Soul Sports Center ee magaalada Laascaanood